munaasabadan oo lagu daafurayay wajiga labaad ee barnaamijka dhalin kaab ee 2020 ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe caasimadda Puntland. Waxaana ka qayb galay furitaanka munaasabadda wasiirada wasaaradda horumarinta haweenka Puntland, gudoomiye ku xigeenka degmada Garoowe, dhalinyaro ka faa'iideystay barnaamijka dhalin kaab, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda ganacsiga Puntland. Barnaamijka dhalin kaab ay bixiso shirkadda Amal Bank ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo ka qayb qaadashada hal abuurka ganacsi ee dhalinyarada, taasoo la rabo in la helo ganacsato ka qayb qaadata horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Asad Cali Ciise oo ah madaxa horumarinta ganacsiga ee Amal Bank ee gobolka Nugaal, maamulaha bangiga Amal ee gobolka Nugaal Cali Cabdi Ciise iyo Basra Ciise oo ka mid ah dadka ka faa'iideystay barnaamijka dhalin kaab ayaa dhammaantood si isku mid ah ugu hadlay muhiimadda dhalinyaradu u leeyahay barnaamijkan. Amal, waxaan ahaa dadkii 2016-kii ka faa'iideystay barnaamijkii Qardi Xasan. Waxaan ahaa dhalinyaradii lagu kabay oo ganacsiga ku bilaabay lacag la ahayd 2,000. Ilaahay fadligiis, alxamdulillaah, ilaahay iyo maanta waxa weeyaan ganacsigaygu waa ii socdaa. Lacagtaas 2,000 baan ku bilaabay, iina noqotay inay horumar weyn ii gaarsiiso, ganacsigaygana uu gaaro inuusan joogsan. Amal Banki waxay hindistay sanadkii 2019. Wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada in lagu kobciyo ganacsiyadooda, qaybtoodna loogu sameeyo ganacsiyo. Qaybtii koowaad oo lagu siiyey dhalinyaro 45 ah oo ganacsato yaryar ah oo afartanku ay yihiin dumar. Barnaamijkan marka dhalin kaab laba qaybood buu isugu jiraa. Qayb waxa weeye ganacsato loo maalgelinayo, fikirkoodii ganacsi oo ay keensadeen, iyo ganacsato loo maalgelinayo oo dumar ah in la siiyo deeq iyo maalgashi labadaba oo ay si tartiib ah isaga soo cesheen. Marka labada arrimood la sameeyo, ayaa waxaan rabnaa in aan muddo badan marka aan soo kobcinayno inay ganacsatadu ay timaado stagekii aan rabnay anagu. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garoowe Maxamed Xamri Maxamed Faarax oo ah agaasimaha waaxda shaqo abuurka iyo xirfadaha ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Salmaan Jaamac oo ah agaasimaha waaxda maalgashiga ee wasaaradda ganacsiga Puntland, iyo wasiirada wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Aamina Cismaan Xaaji ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ganacsiga. Sidoo kale waxay ugu mahadceliyeen shirkadda Amal Bank sida ay u dhiirigeliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxaan aad hadda ugu mashquulsannahay saan u soo saari lahayn sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo ka kaabaya siyaasad ahaan in dowladdu position ka taagan tahay ama halkii ka taagan tahay in dhalinyarada loo sameeyo maalgelin iyadoo loo marayo bangiyada maxalliga ah sida bangiga Amal oo kaato. Sanduuqaasu wuxuu caddaynayaa ama qorayaa sida loogu qareemi lahaa dhalinyarada, taasna waxay rajaynayaan inay isbeddel fiican ka samayso, in uu dhalinyaradu maalgashi fiican hesho. Runtii waxaan aaminsanahay inuu bangiga Amal uu yahay bangigii ugu horreeyey arrimahaas shaqo abuurka ka qayb qaatay. Shirkadaha kale oo iyo bangiyada kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna ay ku daydaan Amal. Maamulka degmada Garoowe aad bay ugu saacideen oo ay mar walba u garab taagan yihiin mashruuca ah dhalin kaab, sababtoo intaasoo dhalinyaro ah oo gabdha ah oo wiilal ah ayaa ka faa'iideysanaya. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa oo ugu marxabeynaynaa dhalinyaradana waxaan leenahay ka faa'iideysta. Wasaaradda haweenku siyaasadeeda horumarinta haweenka oo hadda aan rabno haddii la yiraahdo bishan soo socota inaan qabyo tirno oo in badan bay ahayd daraafta ahayd, waxay leedahay ama caddaynaysaa mas-uuliyadaha kala duwan ee aan ka filayno. Wasaaradda keligeed kuma filna, waa hay-adda u qaabilsanayd dowladda inay dejiso siyaasadaha lagu horumarinayo haweenka iyo dhallaanka iyo qoyskaba. Shumaakaad uqaada jaamac warbaahinta dowladda Puntland Garoowe.